ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsado iyo ganacsato ay shirko yihiin oo ajaanib ah ayaa shalay magaalada Muqdisho ku soo bandhigay mashruuc cusub oo ay deegaan casri ah ay kaga hirgelinayaan deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho mashruucan cusub oo hirgelinaya xaafad cusub oo loogu magacdari doono Jasiira Estate ayaa waxa ganacsatadan ay sheegeen in ay ka dhisayaan ilaa iyo 1200 oo guri xaafadan cusub ee la hirgelinayo laga dhisay deegaanka Jasiira ayaa dhismaheedu waxay isugu jiraan goobo la dego goobo ganacsi masaajid iyo kuwa lagu nasto oo bilic iyo tay heer sare ah leh hadaba wariyeena Maxamed Colaad Xasan ayaa waxa uu arimahaasi inooga hayaa warbixintan mashruucan laba walaalana Soomaali telefoono aadna biyad tahay ayaa u shiyay inay mashruuc وشكوران الإسلامال قليان دول دان عديدة ما سمو أفر بقل أو بوش دول كاسو أولي سوق أولي سوق أولي سبال أولي هاي بريها أولي شدي بلان طاقين وشيقين مركة مشروع عسوي أيو هاي مشروعه كلا كان بنيو صومالي إيو كلا كلا أخو هاي مركة أنا قنوان سوق أولي مشروعية دبنا دولة جركة waxaan amba ka bilowdana mid ka adaw maahan waa koofurta Soomaaliye naga garci laga furay kamida ay ba kala badana kamida marka aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayna mashruu aad iyo waxe waxna ka horeeyeen waxna ay ka dib yimaadeen la rabo aad iyo aad aan soo dhaweynayna waxa la ii sheegay in deegaan la magac baxay Jasiira state laga sameeyay deegaanka oo degmada wada jir hoos imaanaya marka ma deegaan dadku ay degayaan ba ma goobo ganacsi ba muxuu noqonaya meel hadii dadka degu ganacsiga iyo degitaan kubo waa shirkad marka meel aan la bedelay meel laga ganacsi karo meel aan ganacsi lahayn meel la bedelana karo marka dhamaan waa isku fahmi kara labadan company ee Soomaalida iyo ajnabiga isugu jirta ma soo bandhigeen lacagta ku baxaysa mashruucaas intay leegta wallahi faahfaahinta imarkin aniga lacagta laakiin ismaha isoo yubisayaan iyo wax qabad koora ayay soo bandhigeen lacagtana dabcan iyaga intii shirkada ku jirta ayay u kala qoran tahay marka annaga wixii wax qabadka ahaayay noo soo bandhigeen mudara ismaha waqti dhow ay noo sheegeen laakiin maalin hebel lay ma soo dhimin laakiin marka tagax digiisu wuu dhow yahay wayna nugu yeeri doonaa insha Allah iyo aan tagax digi doonaa dhinay dhismahan cusub ee laga hirgelinayo sida aan ku aragnay sawiradiisa iyo waxyaabihii ay ganacsadu soo bandhigeen waxa ka muuqda in dhismooyin casri ah oo la mid ah dhismooyinka guryaha wadamada hore u maray ku yaala oo kale waxaan arkaynay guryo dabaqyaha aad u qurux badan oo nooca apartmentska lagu yaqaano wadamadan reer galbeedka iyo meelo u eg in xeebta Jasiira la dul saaray oo ay ku dhowdahay markan naqshada aragnay oo qurux badan oo geeda iyo ay ku yaalaan marka waxa sawirka ku qoran ma waxa ay ballan qaadeen inay meesha ka dhisayaan baa mise waa sawir ay tusaale u soo qaateen hadda qofku haday hawsha gasho ayaad arki kartaa ficilkeedi iyo qowlkeedu inay isfahaan laakiin qowlka ficilku wali ma gaarin laakiin inay qabanayaan ayay noo sheegeen siday hadda sawirada ay soo bandhigeen inay waxqabadka hor sida yihiin noo sheegmada waana ka rajaynaynaa inay ka dhabeeyaan waxay shacabka tuseen anbay bulshada tuseen waan ka rajaynaynaa waxaana ku jirta danka dalka iyo deegaanka iyo danahoora gaar ahaadeed oo inta loo isla jira marka inay ka dhabay doonaan